بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيدي أدوغيدين وحان مدول لحية طبان عانا مالا كوحدنا سلديقة دحية مقالة هركيسة وحان لاي قبطي واللي يقصو إيدي كيس آنا شغاكو لهين وبري أنكاها لابين أنا والعلا ذايا ودليرا وإستيلي وميشا يسكو ديلين آنا نشوغين عدلا ما يهين ميشا يسكو ديلين اي مهوي بيه ومد إلهي وتاكن توهو ديالك حرف لإلا هذا ee hargeysu aha walaway wax igu cadeeya oo inaan xitaa goobta ka soo xadiray iyo inaan joogin maqraati ma doon baahid inaan meesha joogin xeer ilaalinta iyo maxkamadaha Soomaaliland waan u mahadnaqayaa markii ay marag waayeen xaqiiqsadeen inaan goobta ku sugnayn waxa ay si cadaalada igu soo celiyeen xurriyadeedii waanu mahadnaqayaa mar kale xeer ilaalinta iyo maxkamadaha haday tahay maxkamada gobolka hadii ay tahay maxkamada sare hadii ay tahay xeer ilaalinta qaranka oo aan si weyn ugu mahadnaqayo oo iyadu gal dacwadeedka oogta kiiska aanu xidnaa ee aanan shaqada ku lahayn ee reer Soomaaliland oo ogihiin sida aan sheegay wali iyo bilay iga tahay in aanan xitaa inamada walaaladayhi halka ay isku dagaaleen cag soo dhigin waxay isku dileen ma ogeyn meedeenay ciidamada booliska waa iyaga amar baa la siinay waxaan arkay iyadoo telefoonada ay dhagtahayaan oo lugta cagta loogu dhufanayo oo ay gariirayaan oo leeyihiin maxaan ku xidhnaa ninkan muu dagaalamine siyaasiin baa la soo hadlaysay oo iyaga eedeyn maayo waana ciidamadeenii waxaan sii qodobka oranaya jananka booliska Cabdullaahi Fadhal Iimaan waxa leeyahay Cabdullaahi waa jananki Soomaaliland booliska waxa ay idin u dhaxeeyo siyaasiinta iyo shacabka iyo booliska Cabdullaahi Fadhal waxa magacaabay madaxweyne Cabdullaahi waxa leeyahay ma yahayn inuu ka dadka soo amriyay ee Cabdullaahi telefoonada soo diray ee wasaaradaha jooga xitaa wasaaradaha amniga ku shaqada laha mahay wasaaradaha amnigu waxay leeyihiin wasiiro wasiiro ku xigeen qaranku ku og yahay waxa Cabdullaahi leeyahay Cabdullaahi ma yahayn ka amar qaato inamada madalka nahay Cabdullaahi waxa inamada madalka nahay dalka ma xukumaan ee madaxweyne ayaa xukuma waxa heerin madaxweynaha Cabdullaahi ku xidnaado oo ka amar qaato oo u dhaxeeyo siyaasiyinta iyo shacabka iyo saxaafada iyo bulshada Soomaaliland iyo ciidamada booliska qalinka iyo xilka Ilaahay baa qoray maalinta madaxweynuhu qalinka kor u qaadayo ee warqadu kugu magacaabay uu soo qaadayo iyo maalintu kugu eriyay mid walba loo mahfuudkay ku qoranta Cabdullaahi markale waxaan oran lahaa anigoo ixtiraam iyo bikul ixtiraam Cabdullaahi yow inuma madarka nahay ee telefoonada kugu soo dirayay ee wasiirada ah ee aan hay'adaha amniga xiriirka la leh line ministerka u tahay aan ahayn dalka maxkumaan dalka madaxweyne qaran baa ka taliya waliba taariikh leh Axmed Maxamed Maxamed Siilaay oo adigana kugu aamino kugu sharfo kugu magacaabay waxa hay'adaha isaga ku xinaato aan inta san Cabdullaahi oranaya siyaasiinta la soo hadlayay ee aan tolka nahay waxaan leeyahay ogobay siyaasadu maaha cunfi iyo carig iyo caburis inaynu kala ra'yi duwanaano oo kala afkaar duwanaano oo kala dood duwanaano sida wajiyadeenu kala duwan yihiin ayaa Ilaahay ugu talagalay Nabi Maxamed (alayhi salaatu wasalaam) ugu mudnaa cid wax la soo amro si xigmad ku jirto dadka wax ugu sheeg baa la yiri siyaasadu maaha in haddu qofku fikirkaaga qaadan waayo ama ku qanci waayo inaad caburiso maaha inaad u cagajulayso maaha cagta hoosteeda in aad istiraahdo qofkaa ku cabaalqee maaha mas-uuliyadda ceeb ku tahay xilka qaranka ahayaan bay ceeb ku tahay Ilaahay hortii bay ku xunta Maxamuud Xaashi wax badan oo maayo wasiirkii madaxtooyada Maxamuud isku magaalana waan ahay markaan Ingiriiska deganay magaalada Birmingham la ilaahay baan deganay Maxamuud waa nin runtii codkar ah laakiin dagaalka siyaasiga ah markuu kululaado Maxamuudidu colaad halka ugu adag ka gaarsiiyo ayuu dhexda kaga hadaa haday tahay dagaalkii isna waqoolkiina ugu qalsay nur madow ah markaa aanu yareen lagu hadaaqi jiray oo dib u la soo noqday kii kulmiye markii la dhacayna Maxamuud de magaalada aan degan Birmingham buu noogu yimiyo dib u soo noqday kan maanta lagu jiray tartankaana colaad ma habalay Maxamuud isaga intaasan ku dhaafay inaad arkay Cali Marxan waxa jacalay qisay yar inaan laba qodob ka idhaahdo Cali isaga ku fogaan maayo Cali ninkii booliska la soo hadlayay waha ee meel kasta la hadlayay ee kiiska horeysii dambaysay ku jiray waxa jiray daahan mala qolada saxaafadda iyo dad badan oo taawan doona way arki doonaan
xilligii dowladii maxamed siyaad barre ee militariga ahayd ay dalka ka talinaysay raggii joogay ee shaqaynayay way ogyihiine nin caan ahaa baa jiray ninkaasi golihii shacabkaba dibitaatiyada ee baarlamaanka soomaaliya la oran jiray ayuu dowladdii madaxtooyada u qaabilsanaa qasrigii madaxtooyada ayuu wararka u keeni jiray aad inuu firfircoon buu ahaa wuxuu aada ugu xidhmay marawadii waqtigaasi maxamed siyaad barre ee khadiijo macalin ninkii aada buu dadaalo si runtii laab xaadhan ayuu ugu xidhmay madaxtooyadaasoo marba siyaasiga kacaandiidka wixii lagu oran jiray lagu eedayn jiray ayuu isagu sawiri jiro musawir ka bixin jiro faallayn jiray xilligaa tiknolojiyadu casriga ah ma jiro telefoonada wax lagu duubay waxaas ma jirana isagu maskaxdiisi wax ku duubi jiray ninku sidii u waday golihii wasiirada ayuu ka mid noqday tilmaan caana buu yeeshay oo golihii wasiirada oo dhan u yaqaanaan cali khadiija ninkii loo bixiyey wasiirka cali khadiija la odhan jiray cali taariikh isku mida bay ninka musawir ahaan leeyihiin siduu baarlamaanka ugu qaabilsanaa madaxtooyada soomaaliland sida uu siyaasiyiinta musawirka uga bixinayay somaalaha maanta la socda anigu damiir ahaan garan maayo siduu la socdee waxbuu ka rikoord garaynayo cadaan bahd wu ogayay somaale sidii buu cali wasiir ku noqday cali waxaan oran lahaa saxaafadda ka codsanaya magaca mareexaan qabiil weynoo cariiq ahoo koonfurta soomaaliya waddankaa degaba leh isaguna kama soo jeeda qabiilkaasi in cali laga daayo cali maanta laga bilaabo anigu waxaan u aqaanaa cali khariijo saxaafaddana waxaan jeclay inay magaca ah ku dhiga u qaataanoo mareexaankaas reerkan uga daayaano ninkaa odayga ah wasiirka howlaha guud ay ugu yeedhaan halkudhig ah cali khadiijo intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa runtii cid kasta oo xadhigayga ka dhiidhiiday tacadiga ahaa lama arki karo lama soo boogan karo wixii waad ogeeday ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga hor celiyey dhammaan waan u mahadnaqayaa hadday tahayn siyaasiyiin fara badan oo xildhibaana lahaa oo runtii rag siyaasadda ku jira lahaa oo magacyadooda aana soo koobi karin hadday yihiin madaxdii dhaqanka oo runtii aan si gaara ugu mahadnaqay hortiina rashiid maxamed jaambiir oo nin saxaafadda ku jirayna ahaa muddo dheer aad garanaysaan chiefka magaalada hargeysa gobolka marood jeexna ah aad iyo aad ba runtii ilaa maalintii khamiis la xiriir ilaa khamiistii kale aan maalin iga dul dhaqaaqin bahda saxaafadda ee meel kasta warka ka ridaysay ayaan runtii u mahadnaqayaa sidaa aan idiin sheegayna waxaan ku gabagabaynayaa kiiskaas saasaan berri ugu ahaa ilaahay igu og yahay cabdulaahi fadal qodobka ugu dambeeyaan ku celinaya waan soo halmaamay raalle ahaade waxaan leeyahay aniga 8 cashaa lee cabcaminayay 16 caana maal oo aan runtii tacaddi ugu xidhnaa waxaan leeyahay cabdulaahi aniga maanta igu dhacday yaani qof dambo reer soomaaliland ku dhicin qofka kiis cad oo la yaqaano ha lagu xidho oo ha lagu qabto aad iyo aad baad mahadsantihin.